مايركا بورو مايا وحاو فافاهين كبحي ويرر اي دبلي هو بيسن كو قادين هوي جيسا هبين كي حاليها وركاسي وحاينا صدري وريهينا جامع دودي قوديا بركي هبين نمايا هيد مركي دبلي إلا هدان هيبتو دلاقون سنعي ويرر كو قادين ميد كميدا هكوريا هدو قدق مدى بورو سيان هدبا عرين تاسي وحوغو اوغانو وحانو سورتاك شاينا نوحكا ويدينو دو قدق مدى بورما انا سليمان حسن حدي وحانا هد لدي سي كميدا عبارو ميلها لابدي او وحدي من باي حيب انو مركا قريوان كمعنا حافظي ده كلان شوغي قريوان مركا مركا حبادو ساو دعلي بالي سوو قراعي بورس كنو ويتكين وحا مركا هوري داك حانبا يا لغو توري kadib markay cid soo bixweyda askartuna ay joogan labada guriba markay dhagax lagu soo bixiway ba marka xaqeen rasaas la bilaabay marka rasaasu waxa guriga hurdada gabadha iyo carruurta ay hurdeen ayaa laga bilaabay marka dhinacyada qofna labana xagga hore ee askartu joogan ayaa xabada ka soo horeeyay si uu marin habaabiyaan laakiin waxa weeye arintaas waxa noqotay mid runtii askartu ay iska caabiyeen si fiicanna way u dhacday wax dhibaatina may dhicin runtii laakiin waxaan u arkaa cid caqal xumo u keentay xabada noocaas inay dhacdo xabadii la doontay caruurtii qofku hadduu wax doonayo ama wax diidan yahay dee hal cad baa la bareeraayay may ahayna waa duqonimo baan u arkaa arrintana kulley waa arrin baadhisteeda aan ku jirno kana hor dhici maayo waanay soo bixi doontaa insha Allah berdhowde waad ogeedeeno hawlgal dhul danguuda ayaan ku jirnaa ilaa imi kan gacanta ku haynaa hawlgal joogsadeena ma arintan waxa ma isleenahay marka anagu maskaxda aad u rogrognay inay salka ku hayso dhulkii danta gudaha ee gacanta dawladda ku soo celin dadka waxaan ku heshiin laanahay war corona jiray hal kala baaho ayaan ku heshiin laana oo dantoodii baa laga hadlayaa danguudna de maxaad u maleen iyo nin dhul laga qaaday dhulna lagama qaadinay dhulkii danta guud ahaa ee caadeystiin wey marka waxa weeye hawlaha aan baysalka ku haysaa tuhuna badan waa qabnaa runtii laakiin waxa weeye ka hor dhicmaaya marka baaristaas ay dhamaato umbaanu sheegi karaynaa wuxuna soo baxayaa waa ogeedeen oo berdhoweyd gubitaan baa magaalada ka dhamaan waay culimadu masaajidada ka kacan way habaareen habaarkii waxba u iftiimiyay qaarna waa dhiman yihiin weli tanina tii baysalka ku haysaa runtii waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inay tana u qashifanto insha Allah hadduu xaq oo qofkaas xabada ku ridayna ilaahay xaaladiisa ha asturo haddaan bay idin sheegayaa hadduu xaq darro ku ridayna qashifadii hore oo kulmay daba raac doonta insha Allah waana wax muuqan doona horumarka ayaa dadku ka soo horjeedaan marka waxa qofku hadduu horumar la yimaado macnaheegu waxa weeye dadkeenu waa ma jecla waad ogtahay marka waxa weeye horumarka dadku ma jecla de markasta horumarku uu yimaado dan guud oo weli hadda ka hor laan dhagihiin inaad ku maqashay ee ugu meedaa maqalin dhul dan guud oo sidan oo kale looga hawl galay mid jirtaa waa maya Soomaaha taasa markaa keenaysa in ay cadaawadu badato markaa cadaawaduna laakiin maaha mid beer sanaala waxa ay kursiga wada runtii in hadii aad iska fadhido dad ku soo doonayso waa lagu la qayil uuna dib iska wada fadhiisan laakiin waxa weeyaan hadalka iyo umurtan waxa keenaya hawlaha idinku goob joog aad ka tihiin ee media ka maqashayna si deysiin ayaa ogtihiin dadka cabanayaan aad arkeen soo kamidaysan soo duubin oo kuwaas weey